ما شاء الله waxay u muuqataa madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dareenkii Soomaalida wuxuu ka falceliyay inay Soomaaliya leedahay adaw adawgaasina uu yahay Itoobiya waligaa aynu lahayn een daandaansiga ay wadana waad arkaysiin inay meel dal wadan 4 milyan leh oo u dhow ay ka cabsadeen keenina ay u soo dhigteen marka waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa haada ee haadu hela mana helayaan wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadu in la istifaaco oo la difaaco dalka difaaca dalka adiga iyo aniga iyo umada Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh waxaan leeyahay rag iyo dumar baa u diyaar galooba difaaca badeena barigeena iyo hawadeena sidaynu difaaci lahayn bahashan waxaa lagama dhigo siyaasad yacnii diblomaasiyad iyo hawliya baa laga hadlayay diblomaasiyadda Soomaaliya si fiican bay u hagaajisay waad la socotaan arrimihii dibadda iyo gudahaba in laga shaqeeyay inaan daris wanaag ku dhawaaqnay inuu madaxweynuhu yidhi dad heshiisa iyo dowladda iyo dariskoleeshiisa dadka Soomaaliya oo heshiisa iyo dariskeedu heshiis la'a annagu kamanu bixin bad cid leedahayna manu doonan berri cid leeyahayna manu doonan annaga ayaa lana soo weeraray daandaasina lanagu soo weeraray dhulka iyagiina la rabaa in dhaya lagu qaato dhul ninkiisi waa iska le safiirka Muqdisho ma joogay oo uu jooga midna la iskuma hayo de safiirka annaga kaayagi waan u yeedhanay uu koogayna uu yeedhan bay ahayd uu naga baxo safiir baad ka hadlaysaana mar dhow wax badan baad arki doontaan haddii ayna ka noqonin Itoobiya abi axmed wuxuu qaatay maxaadanay waxaa la siiyey biladii nabadda muxuu nabad qaadig geeskii afrika uba dagaalka wadaayo xoog inuu ku qabsado soomaaliya rabaaye soomaaliya soomaali baale soomaaliya waa tii casharka bartay yaa ilaa iyo axmed guray 77 64 soomaaliyadii weli way nooshahay jeelka anigu aan ku jiro iyo wixiiga weyni horaan u soconaa laakiin dal ninkiisi baa leh adaa leh dhallinyaro dhallinyaro uu istaaga inaad xoraysaan dalkiina idinka oo soomaaliya ayaa wax kale laynigu turjumin maanta soomaaliya ma laha maxaafid iyo mucaarad waxaan ku midaysannahay fikirka soomaalinimada soomaaliya soomaali baa leh maamul goboleedada waxaan leeyahay walaalayaal muujiya muujiya qiiradiina wadaninimo iyo soomaalinimadiina badda la qaatay waa bad soomaaliyeed reer hebel ma laha cidna ma laha aniga ayaa sayac ku dhashay oo ka soo jeeda gobolka awdal anigu malihi waxa iska leh kii dhuuxa jiifiya kii dhabarka lagu sidaa iska leh waa dhexalkii awowgeen ha la dhicsada waxay maanta taagan tahay waryaha soomaaliya hey bay taagan tahay soomaaliya ay umidooba madaxweynaha jamhuuriyadda ku taageera maamul goboleedaduna waa dad soomaaliyeed waa dad ka dhiidhiyaya xumaanta soomaaliya ninna raalli kama aha laakiin banaanbaxyadaas laga dhigay gobollada soomaali gobollada waqooyiga soomaaliya siiba gobolka awdal waqooyi galbeed togdheer waxa ka dhacay waxay ummadda soomaaliyeed arkaysay shacabka soomaaliyeed ninna ma jecla in laga bixiyo baddiisa iyo berrigiisa soomaaliya soomaali baa leh soomaaliya ha noolaato soomaaliya way nooshahay ha israacdo soomaaliya maanta marka wax yimaadaan way ku midowdayaa ku midowda arrintan abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.